السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka dugsiga online courses kusoo dhawaada video cusub. Videogan oo ka duwan yahay videodii hore aan u daawan jirnay. Maanta kama hadlayna code iyo web iyo mobile waxay ahaataba waxaan ka hadli doonaa desk setup gaar ahaan keyboard cusub oo weekend iga soo gaaray asxaabteyda aan ugu mahadcelinayo Injineer Cabdulla Cabbaas iyo saaxiibkeyga Cabdiraxmaan Baabale oo ii suurageliyay inuu soo gaaro keyboardkan. waxaan ka hadli doonaa keyboardka waxyaalaha uu ka kooban yahay. runtii aad ayaan u jeclaa inaan helo, muddooyin badan ayaan raadinayay oo wadanku aad iguma suuragelay inaan helo. si guud waxaan idin wadaagayaa diskigeyga computerka isticmaalo, shaashada, microphone-ka iyo samiicadda intaba. videona ku raashgelin doonaa haddii aad danaynayso waxyaalahaasi ama aad rabto inaad samaysato barnaamijyada noocaas oo kale ama diski aad dhisato. minimal waa aniga diski crazy ma qabi, laakiin xogaar waxyaalo yar isku aadanaan haystaa aan idin wadaaga haddaad danaynayso insha Allah videoga waa videoga haddii kalena kasii soco. waa mahadsan tahay, kusoo dhawow videoga. haddaa ku hormarno keyboardka magaciisa waxaa la yidhahdaa Titazos. waa USB illuminated blank gaming keyboard oo RGB ah oo 3 kalar ku sameynayo. waxaa wada in kalaradu aad u bedesho ilaa 3 kalar iyo kalarka afraad oo ah inaad iska damiso madow ah. sida meeshan kaaga muuqata waxaa sameyn kartaa in kalarada aad bedesho oo ilaa 3 kalar midka aad rabto ka dhigato. tusaale kalarkan inaad ka dhigato number 1 inaad kan u bedelato iyo inaad midkan saddexaad ka dhigato, iyo ugu dambeyn haddii aadan rabin baa sigada inaad office ka dhahdo. intaba way ku furan tahay. aniga laakiin waxaan jeclaa inaan isticmaalo kalarkan hadda. haddaan ku xijino dhaladu waa 27 inch oo HP ah. midda gadaal ka haysa oo gacanta u ahna waa midda dambe oo gacanta u ahna waa monitor desk mount oo runtii flexible ah oo aad ka dhigan karto ilaa 360 degree ku wareeganayso oo haddaad rabto jiif ama joog ama dhinac ama gees walba aad u wareegsan karto. really aad ayaan ugu helay. haddii aad danaynayso runtii waxaan kula tali lahaa inaad qaadato si aad u hesho flexibility aad u weyn markaad isticmaalayso dhalada. computerka aan isticmaalo waa MacBook Pro. shaashada cabirkeeda uu tahay 13, kalarkiisa uu yahay gareey, hadiskaha uu yahay 1TB SSD, RAM-kiisuna uu yahay 16GB. microphone-ka aan isticmaalo waa Blue Yeti oo runtii ah microphone high quality ah. runtii waa USB mic. waa gelinaysaa computerka dan si toos ah waxaa bilaabaysaa duubis. codka hadda aad maqlaysaan oo aad fasiix ah waxaan ku duubay anoo isticmaalayo Blue Yeti. samiicadahan waa samiicad ay samaysay shirkadda Logitech. runtii keyboard hadda aan ka soo wareegtay shirkadda aan ka isticmaalayay oo 2 sano marka ugu yartaan isticmaali jiray. waa shirkad aad quality u sareeyo. runtii samiicadahan waxay leeyihiin base cajiib ah. mouse-kan isticmaalo waa HP Light mouse oo runtii ilaa 3 kalar daara oona isticmaalkiisa uu yahay cajiib. arinta kaliya oo aan ku arkay ayaa ah in marka scrollka ay tahay xogaar uu ku dhiban yahay. dabcan haddii aad tahay qof muddo badan fadhinayo waxaad u baahan tahay kursi fiican oo celin kara balansigaaga. runtii kursigan oo GT Razer ah waa kursi cajiib ah oo runtii ku saamaxaya inaad ka dhigato cabirka dhabarka hadba qaybta aad rabto aadna gaarsiisan karto joogaaga. runtii si guud aad ayaan ula dhacay kursigan, waana idinkula talinayaa haddii aad tahay qof muddo badan fadhiya maadaama channelkan dad ku xiran yihiin programmers ama dad wax badan ama waqti badan ku shaqeynaya computerka. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. aad ayaad u mahadsantahay daawashada videogan. haddii videoga aad ka heshay leave a like, sidoo kalena xoogaa jecel u muuji channelka oo comment qurux badan ka soo baxay qaybta commentiska. halkaas ayaan isku arki doonaa insha Allah. qalabyo kala soo socdo oo aan rabo inaan soo bandhigo ka mid yahay camera. haddii aad ka heshay videogan qaybta commentiska insha Allah aan isku aragno haddii aan soo badinayo videoda noocan oo kale ah. aad ayaad mahadsantihiin. waa MC Hamowda oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan meel walba aad joogto. sidaas iyo nabadgelyo.